مركز قطبات دير وأجيبي يا محمد سياد بريء تدوينها سي محمد سياد بري او ددكاسي اوسو بحاي ايا عربك لراعي ان وقتكاسي وحي كدنبيا او سنجري دونين مركزي حكم لسياسديو وحنا وعربك لراعي انو سنجري دونين لنا عاسي دونو احدى قبيلك يلالوشكا محمد سياد بري وحا وبلن قاضي انو سو علين دونو هيكلكي دقالي لومي ودنكا سوماليا بعد ربدي با سيلاب لفوران اوسو دوي شعبك سوماليات او مركزي همونو قبي اسبدل سياسات انو كدعو دلك سوماليا باكم بذا هوبلدا وبري سيدا ادكا اوسو دوي يغو ka u soo dhaweeyay hobalkii caanka ahaa waa ciwaankii Cabdi Maxamed Amiin oo isagu heesihiisa caanka ku soo dhaweeyay waayadii xukuumadii Maxamed Siyaad Barre ay ku tilaabsatay intii ay xukunka haysay waxa kamid ahaa abkii Soomaaliga oo ay qortay oo lagu guuleystay sanadkii 1972 waxa kamid ahaa sidoo kale kuniga sagal boqol todobaatan iyo saddexdii xukuumadda militariga waxay ku dhawaaqday in afka Soomaaliga la qoro bishii Agoosto 1974 ay ugu yeereen 20,000 oo macallimiin oo Soomaali ah ayaa ka qayb qaadatay ololihii horumarinta reer miyiga inta la xasuusan yahay waxa kamid ah horumarkii ay ku talaabsatay dawladdii militariga ayay horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1976 xukuumadii militariga ay waxay abuurtay xisbi hanti wadaag kaanka Soomaaliyeed waxana uu ahaa xisbiga kaliya oo loo ogolaa dalka Soomaaliya in uu ka jiro xilligaasi xukuumadda militariga waxay ku dhawaaqday in ragga iyo haweenkuba ay siman yihiin waxayna abuurtay xoogag cusub oo aan hore loo aqoonsan sida gulwade sanadkii 1977 ilaa 1978 waxaa socday dagaalkii ay kula jirtay Soomaali Galbeed waddanka Ethiopia Abriil 1978 waxaa dhacay ciidamadii qalabka sida oo kamid ahaa hoggaamiyashii Colonel Abdullah Yusuf Ahmed ayaa isku dayay inqilaab dhicisoobay 1979 xukuumadii militariga ay waxay qabatay doorashooyin baarlamaan laakiin golihii baarlamaanka wuxuu ka yimid markaasii hal dhinac oo ahaa dhinaca xukuumadda 1982 Major General Maxamed Siyaad Barre waxa uu booqday waddanka Mareykanka Washington xilligaas waxa uu xabsiga laga sii daayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Ibrahim Cigaal waxa saxabsiga loo taxaabay siyaasiin kale oo ay ku jiraan qaar ka mid ah golihii wasiirada siyaasiinta markaasii xabsiga loo taxaabay waxaa ku jiray Dr. Maxamed Aadan Sheekh General Umar Haaji Masale oo labaduba ay aad isugu dhawaayeen madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka Ismaaciil Cali Abokar ayaa ka mid ahaa dadka xabsiga la geeyay iyo wasiirka arrimaha dibadda Umar Carte Qaalib 6 Abriil 1999 waxay waddanka London lagu aasaasay ururkii SNM ee ay taageerayaashu u ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida Waqooyiga July 1982 ciidamada militariga Ethiopia oo ay caawinayaan jabhadii SSCDF ayaa weerar ku soo qaaday bartamaha Soomaaliya Ethiopia waxay markaasii daneynaysay in Soomaaliya laba u kala goyso balanbale iyo goldogob waxay
waxay u gacan galeen wadanka Ethiopia waxana xukuumadda ku andacootay in magaalooyinka lagu xasuuqay shacab badan oo Soomaali ah isla xilligaasi mucaaradka waxay ku doodeen in shacabka badan oo Soomaali ah ay xukuumadda ku xasuuqday gobolada Mudug gaar ahaan agagaarka Galkacyo xilligaas waxa madaxweynaha jabhada SSDF madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Soomaaliya ee ku meel gaarka xilligaasi wadamada reer galbeedka waxay kaalmo militari iyo mid dhaqaaleba siiyeen xukuumadii Maxamed Siyaad Barre 1984 waxaa socdaal qarsoodi ah uu ku tagay Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee South Africa Roland Botha waxana uu ballan qaaday kaalmo militari in uu siin doono wadanka Soomaaliya 1986 waxa ka aasaasmay ururkii goboleedka IGAD oo lagu aasaasay Djibouti xilligaasi Maxamed Siyaad Barrena waxa uu kala kulmay Djibouti Mengistu Haile Mariam iyo madaxweynihii Ethiopia xukuumadaasi iyadoo markaasi ay wadanka Soomaaliya ay ku darsantay urur goboleedkaasi IGAD 23 May 1986 madaxweynaha Soomaaliya waxa uu galay shil baabuur oo si xun oo ugu dhaawacmay madaxweynaha waxaa loo qaaday wadanka Saudi Arabia oo lagu soo daweeyay halkaasii sida la xusuusan yahay November 1986 madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaa loo caleema saaray 7 sano oo kale 199 codayn dhan ayuu ku dooday in loogu codeeyay ereyga ahaa laakiin xilligaasi waxaa dalka ka socday dagaal sokeeye dad badan oo Soomaali ahina waxay ka horjeesteen nidaamkii xukuumadii militariga ahayd November 1987 hay'adda u dooda xuquuqda bini'aadnimada ee Amnesty International waxay ku eedeysay Maxamed Siyaad Barre in uu ku guul daraystay ama uu ku xadgudbay xuquuqda bini'aadamka waxayna keentay in Kongreska Mareykanka gooyo kaalmadii uu siin jiray Maxamed Siyaad Barre 27 May 1988 waxaa aasaasmay ururkii SNM waxaana uu qabsaday caasimadda gobolka Tugdheer ee Burco 30 May 1988 isla ururka SNM waxa uu qabsaday qaybo badan oo muhiim ah uu ku yilay Hargeysa xukuumadda waxay xilligaasi xoogga militari u adeegsatay duqeyn lixaad leh oo ay u goysatay labadaasi magaalo sidoo kalena mucaaradka waxay iyana dhankooda dagaal ku bilaabeen goobihii rayidka dadka Soomaaliyeed oo aad u badan ayaa u qaxay Ethiopia kumanaan kalena waxay ku dhinteen dagaalkaasi 9 July 1989 waxaa Muqdisho lagu toogtay madaxii kaniisadda Katoliga ee Muqdisho Salvatore Colombo ilaa hadda lama helin cidii dilkiisa ka dambeysay 14 July 1989 ciidamadii koofiyadda CAS ayaa cagta marisay mudaaharaad ay sameeyeen dad Soomaali ah oo caraysnaa xarigna loo geystay Sheekh Cabdirashiiq Sheekh Cali Suufi waxaana markaasi lagu muransan yahay in dadkaasi ay geeriyoodeen sidoo kale 14 July 1989 ku dhamaaday barnaamijkii baro dalkaaga oo aan filayo dhammaantiinba in aad ka wada hesheen daawadayaal iminkana waxaad ku soo dhawaataan qadar yar oo tacsiya inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun tacsidan waxaa diraya dadka kale ah wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar xildhibaan Caasho Xaaji Cilmi xildhibaan Cali Calas Qaari xildhibaan Maxamed Jaamac Furux xildhibaan Daahir Xasan Guutaale xildhibaan maxamuud guuleed gacma dheere xildhibaan Abtidoon guddoomiyaha maamulka Cabdullaahi Aadan TA afhayeenka maamulka Cumar Xagafey afhayeenka beelaha Axmed Diiriye Cali ugaas Cabdullaahi ugaas Faarax guddoomiyaha xeebaha Abshir Aadan ganacsada Sheekh Cabdullaahi Ayatullah ganacsada Xirsi Xasan Guutaale Jaamac Cumar Jimcaale guddoomiyaha jaaliyadaha Kanada Colaad Jibriil Fuje Cabdulle Guutaale Corneil Maxamed Caalim Firaare Cumar Bidde Khaliif Qaarey